shacabka ku nool magaalada taariikhiga ah ee Talle ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay sidoo kale shacabku ay ka tacsiideen geeridii ku timid Allaah uu naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland General Cadam Muuse Xirsi. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray wariyaheena Axmed Maxamed Nadiif. shacabka iyo cuqaasha ku dhaqan degmada taariikhiga ah ee Talle ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. waxaana ay sheegeen in Soomaaliya ay gaadhay heerka dowladnimada isla markaana ay ku faraxsan yihiin. odayaasha dhaqanka ee degmada taariikhiga ah ee Talle waxay sheegeen in degmada Talle ay tahay meelihii ugu horreeyay ee uu ka bilaabmay halganka xorriyadoonka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahayd saldhigii ugu weynaa ee ururkii xorriyadu dagaalanka ee daraaguyshaad. xaflada tani maanta halkaan isugu nimi sidii uu u sheegay wadaadkiiba u sheegay meeshani waxa weeye waa xaruntii daraawishta weeye, waa xaruntii gobonimadoonka Soomaaliyeed weeye. waxaanu ku taageeraynaa uguna hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya maanta u dhashay ee meel walbaba laga taageeray ayaanu anaguna taageero u fidinaynaa. halkana waxaa looga tahniyadeynayaa ama laga taageerayaa dowladda Soomaaliya ee xamar ka bilaabatay oo ku soo baxday cadaalad. aad iyo aad baa loo taageerayaa looguna tahdinadeynayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Maxamed. tii baynu filanaa inaan ka baxno Talle oo aanu seexano Gaalkacyo oo aanu seexano Dhuuse Mareeb oo aanu seexano Beledweyne oo aanu magaalo walba ku degno sida aanu rabnay u degno. secondary school aad baan u taageeraynaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. waxaan u leenahay madaxweyne sidii Ilaahay kugu ogyahay lagu doortay waa inaad aad ku hoggaamisaa ummadda Soomaaliya, aad ugu shaqaysaa si cadaalad ah. anoo ku hadlaya afka dugsiga sare ee Jerry Secondary School, waxaan halkan hambalyo uga diranaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. waxaan halkan uga soo jeedinayaa buraanbur yar oo kooban. waxaan leeyahay mudanihii farmaajaba maamulkii qabsaday magici Soomaaliyeed maantu soo cesheemay minii madaan doonaynay maanta heshay maqaam. madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. waxaanu ku hadlayaa afka ardayda degmada Talle dhammaan dugsi sare iyo dugsi hooseba. anaga ka turjumayna afka ardayda iyo afka dhallinyarada magaalada tan Talle. waxaanu leenahay mudane madaxweyne soo dhawow, si kaliya laaba u soo dhawow. waxaanu leenahay hambal aanu ku dilanaa waalidiintii, ardaydii, macalimiintii, intuba halkan ay saaka waxaan u soo banaanbaxnay oo qoraxdan u taaganahay oo xisadaha iyaga u baajinay inaanu muujino taageerada uu naga mudan yahay dowladda cusub. sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmada Talle waxay tacsi u direen madaxweynihii hore ee Puntland General Cadam Muuse Xirsi, waxaana ay Alla uga baryeen in naxariis janno uu ka waraabiyo. General Cadam Muuse wuxuu ahaa nin Islaama, waayeel waxyaqaan buu ahaa, boqor buu ahaa. dhulka markii uu joogay ama dalka wixii uu markuu joogay madaxweynaha Puntland ka noqdana waxyaqaan iyo nabadoon labadaba waa isugu jiray. tii Allaah u timi waa xaq, waa ina soo wada maraysaa. ilaahay ha u naxariisto. ninka culus ahaa ilaahay ha u naxariisto. ta waxaanu tacsi u diraynaa boysaskii uu ka dhintay iyo qaraabadiisii. boysaskii uu ka dhintay Cabdam Muuse iyo qaraabadiisii boys kama dhimaane, ummadoo dhan buu ka dhintay. soo dhaweynta maanta degmada Talle loogu sameeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa taageerada ballaadhan ee Soomaalidu meel kasta ay joogto ay la garab taagan tahay madaxweynaha shacbiyadda badan ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Axmed Maxamed Nadiif, Kalasan TV, Buu Hoodle.